adduunyadan qaaliga ah, adduunyadan qaxarka badan, qabweynida lagu salladay qarniba qarnibuu dhexlaa, waxay qaamuusyo iyo qiraalla isaga daydaan, qutubin iyo hanasho iyo qoondaysi markay galaan, waxaa jira qodobo iyo qawaaniin lagu dhaqmee qoonyahow Soomaaliyeed, sidii qoraxdiiyo dayaxa haddii runta loo qiixo, la qira qowl iyo waxqabad, qanaacaadkiiyo rajada, qiyaastiiyo talagalka leh. Miyaan dadku qaadanayn? Miyaan qaxar laga tegayn? Quraafaad laga gudbayn? Haddaan qarniga iyo waqtigan la daaficin qarankayaga, haddaan qof kastaa fakerin, haddaan qalad laga hortegin, wixii quman laysla sixin, qayaanana maya la oran, haddaan qadaf laga fogaan, qaynuun lagu kala dambayn, dacaayad la qoonsaday oo warkii qiil aan lahayn, qadkaaba haddaan la xirin, haddaan qayladu yaraan, dalkana qayr loo rajayn, haddaan qoloqolo la dayn, qabyaalay isugu dhammaan, wixii horay noo qaribay haddaan laga quusan oo qaymayn iyo dacad iyo qadarin la isugu imaan, ormada Soomaaliya oo rabbigay qoys wada dhashiyo qoomiyad wada taal ka dhigay, wixii kala qaybin iyo qardoofiya balaa la raba haqaateen waanadan, wixii lagu waayay qaran qoys qoys kuma heli kartaan, wixii lagu waayay qaran qoys qoys lagu heli mayo, waxaan ciidda u qalmayn horaa loo qaadaco waxay danta ku quman tahay qaayaha isku duubnidoo quruxdu waa wada jir guud. Quruxdu waa wada jirgood, haddana dad isqooma iyo khilaaf lama waayayo, qab iyo maag baa jiree, wixii qayb diidan tahay qaybina u diyaarsan tahay, qidadahay kala wataan qaabkii isu keeni kara haddaydna wada qorshayn, quraan badan loo akhriyin ducana lagu soo qatimin, wixii qayr noogu jiro haddaan loo wada qasiyin qalbiga laga wada jeclaan yadiyo qowlkuna shaqayn, xorribada qaaliga haddaan loo wada qurbixin, haddaan qoon wada jiriyo quluub mid aan la helin, intay kala qaaran tahay qabyadu waa taagan tahay, ha yeeshee waxa qasaba markii qiirada wadani la gala qabanqaabo guud, ummaddu wada qaayibaan, qaaruumuhu wada arkaan, adduunyadu wada qiraan, dadweynuhu wada qancaan, rajadu kor u qaadan tahay, niyadu ku qabowsan tahay, markaasay qani taho qeyrkii la tartami kartaa, sidaasay ku qumantahe Ilaahow qeyrna sii, dalkana qani nooga yeel, dad allow qarankiiyo dalkana, qarankiiyo dalkana qiimaan dhicin ugu gargaar, Ilaahow qaadirow adduunyada qeyrna sii, ilkana qaxar hayna badin, qabriga noo nuuriyo, noo naxariiso eebbow, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso.